waxaa maxabiista ka dhintay 5 maxbuus waxaa ka dhaawacmay 18 askarta waxaa ka dhintay 3 waxaa ka dhaawacmay 3 intaas buu operation ku soo gabagabowbay wixii baarisa sababii waxaan u dhaceen negligence-ooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona jawaabteedana waa heli doontaan waa salaamantii diyaar matiin maxaa dhigara بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ورياش وسلام انتهين ما أنتوا أي تاريخ تصدح تونك بشه تضباد لبدا كن أفر يلا باتنك ساعدوا مركي هيت سقال كي وشان يتوان دقيقة لمن وحا كوحا نبديد اسكو الضيان حبسك اينا خلق الكردان كوحا هاس والله سواء افتري هول قالكي وحو سوق بقبو بشانسا oo ciidanka asluubta soo gabagabey dhamaantii hadda xabsigu normaal weeye baarisihii kale baa socda dhaawacii iyo waxyaasa la daweynaya waxa maxabiista ka dhintay 5 maxbuus waxa ka dhaawacmay 18 askarta waxa ka dhintay 3 waxa ka dhaawacmay 3 intaas buu operation ku soo gabagabowbay wixii baarisa sababii waxaan u dhaceen negligence-ooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona jawaabteedana waa heli doontaan waa salaamantii internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah